waxa uu ahaa dagaal culus oo sababay in dhaawacyada qaarkood looga tago aloolka iyadoo weliba xabaddu aynan weli si rasmi u joogsan hubka culus ayaana loo daambulay oo taangiyadu ay ka mid yihiin jimhadduna guulo degdega ayay sheegatay balse kooxo finno wadayaala ayaa dib ugu laabtay hargeysa oo sideetan kilomiter u jirta aaga laysku hayo kuwaasoo doonaya inay dagaal ka qarxiyaan gudaha magaalada salaadiinta ayaa si deg dega u hadlay waxayna farta ku taageen aagga colaada ay kasoo neefsanayso madaxweyne muuse ma ka go-an tahay markan inuu dagaal ku sii wajaho jamhadda mase wada hadal iyo wuxunbaa u harsan waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey garowana waxaa ka degay gala dagaalka ama waxa uu hogaamin doonaa howlgalka kacdoonka cusub ee cc mase waxauu ku harsanaan doonaa dhinacyada dhaqdhaqaaqa laascaanood ka socda waxaan idiin soo gudbin doonaa taageerada dowladda talyaanigo ay feer dhigtay garaadka muqaalka sheer gare qayb toosan aragtidaeda noogu reb hasey laawin inaad rabbi uweydiisid in dhibaatada ummada soomaaliyeed ay ka dhex baxdo muslimiinta ah ee isdilaya maanta aanu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiida colaata ee aagga garxajis iyo milatariga somalilan ay isku horfadhiyaan dagaal qaraare ayaa maanta dhex maray labada dhinac kaas oo ka dhacay waqooyi bari deegaanka kuldar isku daray islamarkaana ah deegaan ay labada ciidan maanta isku fara saareen halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidankai jimhadda beesha garixajis waxaa dhinaca kale isii soo taraya laba arrimood oo madaxweyne muuse uu qaaday halka dagaalka uu leeyahay saddex hujeedo o waaweyn oana ku dul istaagi doono warbixinteenan balse dagaalka iyo sida maanta u dhacay warar culus ayay ciidanka militariga somalilan iyo sidoo kale ciidanka araariyo iyo ciidamo kale oo isku dhafa islamarkaana aruuriis qaar ay beleed yihiin ayaa warar culus ku qaaday aaga isku dar iyo sidoo kale dhinaca waqooyi halka oo dhawaqa rasaasta si weyn looga maqleyey waxaana sidoo kale jira khasaara iskugu jira dhimashoya dhaawac iyadoo guulo ay sheegatay jamhadda xogoga garaxajiis kuwaasoo sheegay in ay dharbaaxyo adag ay ku dhifteen ciidankii wararka kusoo qaaday waxay soo bandhigeen dhaawacyadaas <muchas> iyo sidoo kale askar ay dagaalkaasi ku qabteen loogana tegay aloolka iyadoo weliba ay intaasi sii dheertahay in dhaqdhaqaaqyadoodu ay sheegeen inay yihiin kuwo mar walba ka gacan sarreeye muuse biixi cabdi jimhaddu waxay isku ilaalinaysaa islamarkaana ay ku tashanaysaa dhulka difaaca adag lee buuraha ee gadaal ka jira islamarkaana ay doonayso inay dib ugu sikato haddii ay xaalad dagaal dareento balse way iskala bixinaysa oo waxay doonaysaa in ay qabsato deegaano badan oo saaran in ka badan siddeetan kilomitar oo ku hareereysan magaalada hargeysa waxay xilligan ay xabaddu ka socota aaga buuraha gacan libaax ee siddeetank kilomiter u jira magaalada hargeysa islamarkaana kaga beegan dhinaca koonfur bari waxaase qorshahoodu u yahay inay sii riixmaan isla markaana ay sii socdaan oo ay u durkaan dhinaca magaalada halkaas sidoo kale ay isku fidinayaan degmooyin kale oo ka tirsan isla gobolka waxaana soo ifbaxaya in labada dhinacba uu jiro khasaaro dhimasho ee dhaawacloo maanta dhex maray labada dhinac wararka hordhaca la helaya ayaa tilmaamaya in dhimashadu ay gaarayso toban halka dhaawacyana ay jiraan balse wararkaasi waxaa jira kuwo ka gedisan islamarkaana yareynaya khasaaraha dhimashada ee dhaawaca waxaase la hubaa in xogogagarxajis ay soo bandhigeen dhaawaca sarkaal ay xabaduhu kaga dhaceen mid ka mid a qeybaha jirkiisa hoose gaar ahaan lugta midig halkaasoo rasaas ay kaga shubeen xogagan doonaya in ay qabsadaan deegaano ka tirsan somalilan wararkaaannu helayno ayaa dhinaca kale waxay intaa ay kusii darayaan in dhaqdhaqaaqyadan hubeysan ee ay markaan hoggaanka u hayso garaxaajiisa ay yihiin kuwo keeni kara khatar weyn oo ku aadan in ay isku sii ballaariso beeshu deegaano ka tirsan gobolka isla markaana ay qabsato meelo hor leh waxaase jira kooxo finno wadayaal ah islamarkaana doonaya in ay colaada sii ballaariyaan oo ay ku qabtaan magaalooyin kala duwan oo ay degaan garaxajis iyo habar awal mar walbaba fariinta soo dhacaysa waa gebilay aad iyo sidoo kale dib ugu laabo harudhkii waxaa intaasii dheer in ay jiraan tallaabooyin kale oo la qaadayo hubaruursigu waa mid sii kordhaya saacadihii ugu dambeeyana waxaa la xaqiijiyey in ciidanka militariga gaar ahaan qeybta madaafiicda oo wata taangiyo ay u ruqaansadeen dhinaca deegaanka isku dar halkaas oo ay doonayaan in ay fariisin adag -ha ay ka samaystaan isgaarsiinta ayaa aaggaasi meelaha qaarkood hawada ka baxday halka meelana ay ciriiri tahay islamarkaana aan la ogaan karin sida ay wax u dhaceen marka laga reebo telefoonada iyo sidoo kale agabka isgaarsiinta ee ku shaqeeya satellaytka oay adeegsanayaan ciidanka militariga iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxaa intaa sii dheerin kooxo kale oo dableeya islamarkaana xaalada sii hurinaya sidoo kale ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen xaafado ka tirsan magaalada hargeysa waxaana arintaasi ka degay salaadiin ka tirsan labada dhinac gaar ahaan garxajis kuwaasoo sheegay inaan la aqbali doonin in dabka la sito lagu dhejiyo hargeysa oo nabadgelya ka jirto balse waxa aan si rasmiya weli loo dabuulin isla markaana wax looga qabanin hubka iyosaanada ciidan ee laga daabulayo gudaha hargeysa lana geynayo dhinaca somalilan iyo sidoo kale dhinaca xogaga garxajis iyadoo weliba arrintaasi ay tahay nasiib daro khatar weyn ku haysa magaalada haddii dagaalku uu kasii socdo aagga gacan libaax oo aan si deg dega xal loogu helinin waxaa yiqiin ah in dhinacyadu ay heyb qabiil maadaama ay u gacansiibeen ama ay u xoobsiibeen dagaalkan uu saameyn ku yeelanayo meel walba o ay beeluhu wada degaan hargeysa ayaana wajahaysa khatarta koowaad maadaama aagga dagaalka ay kaabigasku hayaan oo sideetan kilomitr oo kaleyo xiligan lasku hayo halka sidoo kalena ay jiraan kooxo abaabul ka sameynaya gudaha magaalada kuwa rasaasta diraya kuwa dhaqaalaha diraya iyo sidoo kale kuwa gurmadyada kale qeybta ka qaadanaya dhammaantood waxay noqonayaan kuwo xasaasiyad dagaal hurinaya waxaana jira dadaalo da ay wadaan mas-uuliyiin kala duwan lana doonayo in hargeyso ay noqoto meel ka durugsan isla markaana ka baxsan dhaqdhaqaaqyada colaada ee wakhtigan jira iyadoo weliba si gaar ah looga fogaanayo in huba rursigu uu kusii ballaarto magaalada iyo sidoo kale inuu saameyn ku yeesho dhinaca kale haddii aanu eegnana xaaladan dagaal ayaa waxaa muuqata in culimmadii isimadii salaadiintii ay dhammaantood noqdeen kuwo xagga muuse xiga iyo kuwo dhinaca garaxajis xiga waxaana meesha ka baxday dhexdhexaadnimadii و قد اللي ومساجده. كان حساسيه دي عاد كود بضخم اي لشيدي او مساجدها سلامركان هساسيدي عدي فاضع أي كاركود اول مضى فدوس اماين اياه او كتاجر اياه سيدى كوكو تاجر اجرى هجس جهاد جشو او هاكو دير نغطه يسدو كالى كوماد هوينى موسى ياتلسكي زاكو بورني ان او سميد دفا يبدل او كورتوغو فنى وذي يالها رسبادا سمالين ايا مركان او ان qoorta loo geliyay colaado sokeeye oo ay adagtahayin si deg dega loo xaliyo dhinaca kale haddii aanu eegnana garaed jaamac garaed cali hogaaminaya wafdi ayaa ka degay magaalada garawe caasimada puntland waqti xaasiaasi ah ayuu gareedku ka caga dhigtay magaalada garawe isagoo soo gaabiyey safaradii uku marayay qaar ka mida dalalka gobolka gaar ahaan wadamada afrika oo tanzanet zambiya uo maalmihii ugu dambeeyay oo ku sugnaa soolaabashadiisa ayaana kusoo aaday xilli colaada garixajis iyo somalilan ay tahay mid fursad siinaysa xogaga c c sidoo kalena waxauu kusoo aaday xili ay shaqeynayaan golaha c c ee laga sugayo inay hagaajiyaan hanaan dowladeed islamarkaana sidoo kale ay noqdaan buddhiga maamulka iyo sidoo kale golaha sharci dejinta ama baarlamaanka garae jaamac garad cali uoxafeer socday islamarkaana garowe sidoo kale ka degtay diyaarad ka socotay dalka talyaaniga taas oo soo daabushay daawo iyo sidoo kale agabyo kaleo deeqa talyaaniga oo fahamsan in loolanka ingiriisku uu ka dhex muuqanayo aga somalilan ayaa asna si degdega kaga jawaabaya baahyaha kajira deegaankaasi rcal galadagaalka ayaa la filaya inuu tago lascanood isagoo weliba hogaanka uqabanayo dhaqdhaqaaqyada xoga gcc u doonayo inuu mar kale oo u geed fariisto sidii ay ugu guulaysan lahaayeen xoreynta deegaankooda waxa uu haystaa fursadii ugu qaalisanayd ee ibid soo marta dhinacyada maadaama uu haysto markan garaxaajis oo halgamaysa iyo sidoo kale muusebiixi cabdi oo markaan lagu shaabadeeyey dushana laga marayey magaca beeshiisae habrawan dhanka kale waxa uu kusoo aaday xilli murashaxiin badan ay taagan yihiin iyadoo la filayo garajaanac garad cali inuu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ee a c c lana wareega talada isagoo weliba doorashada ku imaanaya ka dhaceysa magaalada lasacanood ee gobolka sool dowlada federaalk ayaa laga sugayaa inay soo saarto mouqafkeeda dhabtaah oo ku aadan maamulka khaatuma haddaba maxay kula tahay xaalada garaed jaamac garaad cali iyo maatinkiisa xiligan xaalka dagaal ee loo birituntay nasiib darrada weyn ee ka jirta garxaajis iyo sidoo kale deegaanada aagga gacan libaax wararka ugu dambeeyey dib ayaan ugu laaban doonaa iyo xaalku maanta waxauu noqdo nabadkale